shirka wada tashiga horumarinta afka Soomaaliga ayaa maanta si rasmi ah Muqdisho uga furmay. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Daafurka shirka waxaa ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beele, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ahna xildheere afka Soomaaliga, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Qaybgalayaasha shirka ayaa muddo 3 maalin ah ka qayb qaadan doono gaar ahaan aqoonyahanada dood ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ahna xildheere afka Soomaaliga ayaa ku dheeraaday sharxaadda muhiimadda afku u leeyahay bulshada iyo sida loo horumarin karo xilligan. Waa maxay doorka culamaa-diinka? Ogaalayda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad islaam ah oo islaameed oo diinta islaamka ku dhaqanta weeyaan. Erayo badanaa jiraan oo aan u baahanahay inaan afkeena ku fahmo. Wixii afkeyga laygu sheego wuu igu soconayaa, wuu igu degayaa. Masalan waxaa kasto, yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo qur-aanka oo mucjamka la yidhaahdo, mucjam qur-aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereyga ugu dhow in naloo sheego marta culamaad ay kasoo baaran degaan oo marta mucjam loo sameeyo aan ku fahmno. Masalan waxaan raadinayaa kelmadda salaad. Salaadtu kashoon baa dad badan lagu yaqaana. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda isay u socoto meeshay ka timitay aayad bal meeshay gasho way dhadhanbalmaysaa, way midba macno yeelanaysaa. Sabix isma keliya haddaad fiiriso laba jeer ay ku jirtaa laba micno ay leedahay. Mar waxaa la waa duco. Duco af Soomaali muxuu noqonaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa. Intaaj baxa. Wasiirka xafadiisa. Ilaa Jabuuti wacays ay la baxaan. Gobolada dhexe salaad ay la baxaan, gobolada oo reer Puntland durraan bay la baxaan, kulli salaad weyaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beele, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo daha furay shirka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro erayada ku milmay af Soomaaliga. Intaynu hadlaynay, intii dambe waxaan damcay dadkii halkan ka hadlay, bal hadda inta af qalaad ay ku soo dareen hadalkoodii baan qoray halkan. Afar iyo konton erey oo aan Soomaali ahayn ayaan qoray, qaarna way dhaafeen. Afar iyo konton macalin baa ka mida, qalin iyo warqad baa ka mida, arrin muhiima baa ka mida, suuq baa ka mida, akademiyada ka mida, yani waxyaalo fara badan oo aan inagu Soomaaliba iskaga haysano ayaa jira oo luqo kale ah. Dowlad baa ka mida, xukuumad baa ka mida, wasiir baa ka mida, waxaasoo dhan waxa weeye luqo kale. Naam, ninka odayga ahaa la odhan jiray Allaahu naxariiste Sangub waxaa ku jiray oon ka xasuusanaha Ilaahay ha naxariiste. Waxaan ka xasuusanaha miyigu afkeenii jiraa iyo mascelishi cidi garanaysa markaad xoolaha soo hoyso meeshaad u shagashato weeyaan mascelishu ee labada aqal u dhaxaysa, yani arigiina iyo ariga qoyska kale ayaa u dhaxaysa mascelishu. Kadibada kusoo wareegaana waa bowd labadaas u dhaxaysa. Markaa mascelisha miyigu afkeeni jira iyo mascelishi. Now marka aynu halkan nimi, aynu nimi dhul cusub iyo magaalooyin iyo tacliimo iyo culuumo iyo wax soo dhan carabi aan nimi, iyo afkeeni waynu ka nimi af kale oo maamulo kale waxa aynan shaqo kulahayn ayaynu galay. Shirkan muddo 3 maalin wuxuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro xog ku saabsan qaabka xilligan loo horumarin karo af Soomaaliga. Maad Mutawakkil, Shabelle TV, Muqdisho.